madaxweynaha somaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo iyo waftigii hogaaminaya oo socdaal shaqo ugu kicitimay gobollada bari ee somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi sool deegaanada lagu soo dhoweeyna waxaa ka mid ahaa deegaanka yagoor iyo degmada adhi cadeeye iyo deegaano kale inta ay socotay soo dhoweyntaasina wuxuu madaxweynu la kulmay mas-uuliyiinta deegaanadaasi waxgaradka odayaasha ugaasyada intaa ka bacdina mas-uuliyiinta gobolkaasi sool oo horkacaya guddoomiyaha gobolkaasi mustafa cabdi ciise shiine ayaa si weyn iyaguna u soo dhoweeyey inta ay soo dhoweynahaasi socdeenna waxaa halkaasi laga jeeday hadallo kala duwan isagoo madaxweynaha somalilanna si weyn ugu mahadnaqay bulshada deegaanadaasi iyo siday u soo dhoweeyeen hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta somalilan gaar ahaan gobollada bariga mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay soo dhowow ku soo dhowow safarka aad ku timi deegaamada gobollada bariga joognaa waa yagoori waxaadna tahay runtii intay somalilan curatay madaxweynihii ugu horreeyey ee qaabka loogu soo dhoweeyo ee maanta gogashaa loo dhigo dadka qalbiga iyagoo ka ogol ay maanta soo dhoweeyaan reer yagoori aad baan ugu rajabci iyo reer yagoori aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen insha allahu tacaala annaguna muxuu ahay waanu aad baan ugu faraxsanay inaan halkan imaadno intaasi ka bacdina wuxuu madaxweynaha somaliland dhagax dhigay wada isku xidhi doonta degmada adhi cadeeye iyo xudun oo ka wada tirsan gobolkaasi sool adhi cadeeye ee halka kilomitir iyo xoogaaga iyo ta xudun iyo adhi cadeeye oo ay maal gelinayaan qurbajoogta deegaanka wixii dowladdu ku dari kartana aanu marti idinkanaabilcaalamiin waxaa sharaf weyn noo ah maanta wafdiga sharafta leh oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo howlaha quruxda badan oo laga qabtay dhagaxdhigga wadada xudun iyo laascaanood 85 kilomitir sida ay caaqiladu sheegeen annaguna diyaar baan unahay inaan ka qayb qaadanaasa deegaan ahaan magaalada degmada adh cadeeye nasiib badan bay isku darsatay iyadoo haddeer degmo noqotay iyadoo madaxweynihii usoo booqday iyo iyadoo mataqaana horumar badan laga samaynayo halkana uu ku dhagax dhigay dayactir 1 kilomitir iyo 300 mitir oo adh cadeeye halka go'day iyo waddadii adhi cadeeye iyo xudun oo ah 85 kilomitir intaas halkan lagu dhagax dhigay madaxweyne aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca xukuumaddaadaba aad baan lagaaga mahadnaqayaa arrintaa waa sida ugu weyn baa maamuus laydinku siiyey deegaan ahaan degmuu idinku magacaabay iminkana magaalada markaynu halkan buuddada dhigno sidoo kale soo dhoweyntani waxaa si weyn uga dhex muuqday mas-uuliyiintii kala duwanaa madaxweynaha somaliland magacaabay